waxaanu wanaagsan dhammaan akhyaartana daawanaysa imeel kastood joogtaanba ku soo dhowaada mar kale iyo barnaamijkeenii falanqaynta siyaasadda caalamka. Qodobadan ku soo qaadanayno waxaa ka mid ah xukuumadda Itoobiya ee ra-iisul wasaare Abiy Axmed madaxda ka yahay oo ogaatay in Mustafa Cagjar uu kooxda shabaabka ka tirsan yahay, iyo ciidamo federaal ah oo madaxtooyadii dowladdeenka Soomaalida isku gadaamay oo Mustafa Cagjar afarta dhinac ka jooga. Dhinaca kale, waxaa ka lagu soo qaadanaynaa barnaamijka koox baarayaala oo iyaguna gudaha u galay madaxtooyada baadhisna ka wada xiriirka uu Mustafa Cagjar la leeyahay kooxda shabaabka. Iyo waxaa ka lagu soo qaadanaynaa barnaamijka xukuumadda Soomaaliland oo ka aargoosatay Mustafa Cagjar shirqoolkii iyo weerarkii uu ku soo qaaday Laascaanood. Qodobada iyo qodobo kale caalami ah ku soo qaadanaynaa barnaamijka ku soo dhowaada. Waxaan aan ku bilowna barnaamijka Soomaalidu waxa la yiri been way sheegtay laakiin been kuma maamaado. Horaa loo yiri hog hadimaha qodin haddaad qodidna ha dheereyn ku dhici doontaana mooye. Taasi maanta waxa ay haysataa madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Mustafa Cagjar. Mustafa Cagjar oo shirqool u soo maleegay xukuumadda Soomaaliland oo ay saaxiibtinimo iyo daacadnimo wanaagsan ay ka dhaxaysay wada shaqayn ayuu khiyaamay oo uu dhabarka ka toogtay, waxaana uu kiciyey markaasi oo uu qayb weyn ka qaatay dagaalka hadda Laascaanood ka socda. Haddaba xukuumadda Soomaaliland waxa ay markaasi martay dariiqadii sharciga ahayd maxaabiistii dowladdeenka Soomaalida ee ciidankooda ka tirsanaa liyo booliska ee lagu qabtay Laascaanood. Intay soo qabatay ayay markaasi u gudbiyeen safaaradda ay Itoobiya ku leedahay Hargeysa. Taasi waxa ay afkalaqaad ku noqotay dhinaca xukuumadda federaalka oo markaasi markii hore iska biyadiisiinayso lahayd shaqul kuma lahayd Itoobiya arrimaha Soomaaliland ee Fargeysa. Waxyaabo noocaasi ku marmarsiyoonayeen, laakiin markay arkay maxaabiistii oo nool oo ah markaasi kuwii dowladdeenka Soomaalida oo ka garab dagaalamayaan ninka loo yaqaano Cabdi Madoobe oo markaasi bulshada caalamka iyo wadamada caalamka ay ku eedeeyeen inuu yahay hoggaamiye sare oo kooxda shabaabka ka tirsan, ayaa markaasi halka tuun weyn baa ka dhashay. Tuun horena waa la qabay. Mustafa Cagjar ayaa hadaba hadda godkiisii biyo ugu galeen, waxaana ay markaasi dhammaan international community-ga ama bulshada caalamka ayaa iyaguna markiiba yaabay oo arrinkaasi qaadan kari waayey. Waxaana markiiba ra-iisul wasaare Abiy Axmed ay weydiiyeen su-aasha ah ma argagixisada sheegaysa tiraadid waxaan kula dagaalamaa Soomaaliya soo tan Itoobiya joogta soo kan ninkan moogtahay dowladdeenka dee madaxweynaha ka ahi uu Cabdi Madoobe saaxiib la yahay xiriir la leeyahay soo kan kooxii shabaabka Laascaanood soo geliyey soo ka halkan ciidamada waay markaasi xisaab baa halkii timid. Taasi waxay ka tagtay ra-iisul wasaare Abiy in cadaadis caalamiya oo kala kulmo saaxiibadiisa wadamada reer galbeedku Baryahanba ay aad isugu soo dhowaanayeen. Dagaalkii Tigreegan waa ka dhammaaday, dhaqaalo badan iyo lacag badan bay u soo furayeen. Haddaba caqabad kale Abiy ka hor timid oo ah inuu Abiy argagixisada taageero, taasi oo dhaqaalihii ka joojinaysa. Wuxuu laba sanadood ku soo daalayay ee uu dagaalka Tigreega moogtay uu soo dhameynayay ee uu intaas oo dhan u xarbiyayay ayaa hadda dib galan noqon gaaray oo dembi kale ah inuu argagixisada taageeraha meesha timid. Taasi kadibsina waxa uu bilaabay inuu tallaabo adag uu ka qaado Mustafa Cagjar. Waxa uu markiiba uu soo diray ra-iisul wasaare Abiy ciidamada federaala in ay madaxtooyada dowladdeenka Soomaaliga isku gadaamaan. Shalay baa la soo diray gebi ahaanba afarta koorde ee madaxtooyadii Mustafa Cagjar waxaa hareereeyay oo square-ka ah ciidamada federaalka Itoobiya. Koox baarayaala ayaa iyaguna gudaha u galay madaxtooyada. Waxaa la baarayaa kombiyuutaradii iyo dhammaan dokumentiyada uu Mustafa Cagjar haysto iyo xiriirka uu la leeyahay markaasi uu la sameeyey dibadda, iyo sidoo oo kale markaasi waxaa la eegayaa cadeymo in meeshaasi xitaa ay tahayba xarunta laga soo hago weerarada ka dhanka ah markaasi geeska Afrika oo shabaabka halka laga hagaabo waaba madaxtooyada dowladdeenka Soomaalida ayaa la yidhi. Taasi ayaa haddaba hadda waxay keentay Mustafa Cagjar isaguna buuq uu samaystay shalay toole waraaqu ku daadiyey moogta jejigu yidhi sheegaya Mustafa Cagjar waa lagu dilayay waxyaaba noocaas si aanay dadkan dowladdeenka Soomaalidu faartu aanay u qaban oo la odhan ninkii Mustafa Cagjar baa shabaab noqday oo moogtay xilkii waa laga qaadaya si aanay arrintaas ugu gelin ayuu markiiba waraaqa yidhi daadiya oo waa lagu dilayay. Markaa ciidamada federaalka ilaalinaya uu ka dhigaya isagu sawirka, laakiin maaha arrinku taa ee baaris baa lagu hayaa
oo baaris ba ka socota madaxtooyada dawladda deegaanka Soomaalida Mustafa Cashirna waxa loo haystaa dambiga ah in uu maleeyay weerarro argagixiso oo ka dhan ah markaasii wadamada geeska Afrika gaar ahaan Soomaaliland oo liba inuu qayb weyn la leeyahay oo xiriir weyn la leeyahay kooxda shacabka. هذا arintani waxa ay soo bilaabantay ilaa adoo wiig ay socotaa markii ciidanka Soomaaliland ay iyo xukuumadda Soomaaliland ay u gudbiyeen maxaabiistaasi ay ka soo qabteen laascaalooda ee booliska federaalka Itoobiya u gudbiyeen hadaba wiigii waxa uu Mustafa bilaabay buuq badan buu sameystay kobadhin abu u cararay waxa uu markiiba bilaabay inuu yiraahdo oram uu yiraahdo wafti orama oramadii buu markaasii u saxayay in gabi ahaanba deegaanka dagaaladu ka socdeen bilii u dambeeyay ee marar loo yaqaano ayuu qalinka wuduugay ee biyaxdheenka ee horumada ka dhisanayso dhinaca kale ay qoliyihii kale aan fartiib ayuu iyagana u saxayay saddexdi deegaan ee hore u haysteen ee mugtaca dhufa cadeetiga garbaciisa iyo labadii degme ee Cusmaaye damceen intiba uu saxayay waxaanu ku yiri markaas si qaata labadii degme ahaa dhun yar iyo daymad ee baarlamaanka DDS magtay saxayeen doorkii dhow talaayo sameeyeen dadkii ku soo barakacay saddexda degme hore shantii degmeba wuxuu ku yiri fariidin kula qaata si markaasi du saaxiibow sameystay dhaqdhaqaaq badan xitaa waa kii boogtay calaamada Kirista ka xadhay diiso bandhigay moogtay laakiin isada tagay ee suubobkaasi moogtay uga soo duceysto waxa soo buuqab sameystay moogtay si aan marka loo fahmin waa dib barnaamij shuruudka ka hadlay qulaa wuxuu xidhay calaamada Kirista ku wuxuu galay kiniisada dhexdeeda marka faartu si ay uga weecato ayuu xasoo buuqow sameysanay laakiin si abi waxa soo dhaway cuntami weeyday waxa la soo diray aadan faarax waxaanu la soo kaxiyay magac ciidamo badan oo federaal ah aadan faarax ayaa hadda gudi hoggaaminayo ayaa baaris weyn ku haysa Mustafa Cashir kiiska hadii lagu helana waxay noqonaysaa marka in sida xukunka looga qaado waliba la dhaadhiciyo oo moogtay de birta la dhaafiyo Cabdi Ilebe liinta ku wada cabi dooraan marka jeelka hadaba Mustafa Cashir ayaa ilaa ayaa hadda baaristaas ay ku socoto maalintii labaad baanay maanta gashay oo baaritaanku wali uu socdaa dhinaca kale xukuumadda Soomaaliland ayaa arrinkaasi u yahay guul iyo markaasi arin ay ku farxaan waayo waxa uu noqday marka saaxiib aad ay isku dhawaayeen dee Soomaaliland laakiin se markii dibacyada ku noqo ka dhaxtoosay dhabarkana ka toogtay oo qaranimadii iyo moogtay midanimadii xukuumadda Soomaaliland ayuu baabiyay laascaano dagaalkaasi ka socdaya madax isaga bilaabo jigjigaal ugu soo sameeyay uu maal geliyay haddana kamu hadina ciidamo ka daba keenay si ay uga dagaalamaan oo ay xukuumadda Soomaaliya la dagaalamaan bal fidmada inta leeg marka wax leey qofku moogtay saaxiibka ama walaalka lama qiyaamo qiyaamadu ma fiicna moogti ta hadda waxa ku qaraxday markaasi qiyaamada uu sameeyay ba la leeyahay dadka falanqeeya siyaasadu waxay hadda sheegayaan in inay tani noqon doonto dhamaadkii markaasi xilli siyaasadeedkii iyo mudaxilaad ki Mustafa Cashir hadda ayuu markaasi gaba ku yahay waxaanay taariikhdu uu kaga tagi doonaa khiyaanoola lagu wajilaa inuu noqdo bal leey waayo dawladda Soomaaliland oo moogtay saaxiibtinu u dhaway ka dhaxaysay ayuu moogtay khiyaamayay Itoobiya oo isku dhufan gaaray oo moogtay madax isku galiyay dagaal ayuu geeskii Afrika ka holciyay marka waxa uu noqon doonaa taariikhda baal madow ayay u gali doonaa ayaa la leeyahay si kastaa haatee waxa hadda markaasi la sheegay in ay ciidamada federaalku hadda ay gacanta ku hay dhamaan ciidamadii horta dawladda deegaanka ilaalinayay liyo booliskii gaarka ka haysagana waa la kala diray kuwii kale moogtay xitaa xuyuuda joogay buu hodo joogayagana oo tii maalin hore laga qaaday dhaqdhaqaaq xoogan bay markaasi hadda xukuumadda federaalku ay wadaa talaabo adag baana laga qaadaya markaasi Mustafa Cashir dhinaca kale waxaa la maqlayaa ninkii farmaajo isaguna soo qaylinayo abii la soo xiriiray oo le wadhigaas waa saaxiib dhow oo waa wakiilkaygiyo in Soomaaliland kula dagaalamaan doonayay ka daayo ka xidhaaya laakiin se abii arrinkaasi ilaa hadda uma joojinayo waayo lacagtii malaayiin dollar ee reer galbeedku siinayeen qalinka loogu doogay ayaa moogtay tan ay dib u dhigi kartaayo waxa weeyeen falal argagixiseed ku jirtaayo aal dib bay u boodeen moogtay reer galbeedka marka lacagtaasi ilaa ka xanibta arinta yare Mustafa Cashir abi marno ma dul qaadanayo waayo tigreegi ay dagaalamayeen moogtay dhiiga badan ku dhaxdaatay ayuu markii badee moogtay heshiis la galay wax walba u ogolaaday baka si moogtay lacagta malaayiinka dollar ee reer galbeedku siinayaan uu helo marka Mustafa xilkiisa darteed ayuu waayay karaabka lacagta dhabta Itoobiya u baahantay may weeyaan marka cadaalada reer galbeedka hadda haysta baa la leeyahay oo dabada ka riixaya in marka Mustafa Baaris lagu sameeyo oo waliba birta la dhaafiyo.